190 arday ayaa maanta u fariistay imtixaan lagu wado inay ku soo baxaan 100 qof oo lagu wado in laga shaqaaleysiiyo sida uu shaaciyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland kuna lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa lagu kala saari doonaa 100 qof ee ka banaanaaday hay'adda dowladda Soomaaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland. Imtixaankii aynu ugu talagalnay 100 arday ee ugu sarreeyay inaynu ku qaadano ilaahay subxaana wa tacaala markii hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii ilaahay u qoray inay si oo qalbisan oo og qadarkaaga inuu qalinka kasoo qaadirku ilaalinayo oo ay waxaad helaysaa samada ka qoran tahay. Intaas kadib waxaan u gali doonaa imtixaan saad ogtihiin u kala baxaya sharci, maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda. Saddexduba intooda badan waxay noqon doonaan imtixaamo ku salaysan wixii aad soo barateen saddexda eriyo iyo kuwo runtii cid walba fahmi karto. Halkan 100 kaalimood ee ugu sarreeya aynu qaadano waxaan idiin sheegayaa waxay noqonayaan 100 kaalimood oo ka shaqeeya gobolka Sool ka hawlgali doona. Sidaa darteed haddii uu jiro arday reer Soola oo waxbarasho ahaan deegaan ahaan degan gobol kale laakiin kaarkiisa dhalashada iyo muwaadinka uu saacidey inuu Sool imtixaan ku galo, hadduu guuleysto halkan uu ka shaqeynayaa, hadduu ka shaqeyn waayo in ardayga ku soo xiga la qaadanayaa markaa ku soo xiga wasaaradaha qaranka halkan ka jira uu ka hawlgali waayo. Imtixaanka saaka oo imika aynu wada joogno baa la sameynayaa. Imtixaan ma sidanno, imtixaanka imika la sameynayaa waqti buu qaadan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad u samirtaan intaa imtixaan samayntuna ay socoto. Waxaan ku dadaalaynaa isla maanta inaynu saxno una caawino natiijooyinka hela haddii aan la yidhaahdo si inta guuleysata aynu degdegna orientationkii loogu sameeyo gobolladii kale imtixaamadana looga qaado. Gobolka Sool iyo caasimadiisa Laascanood oo markii labaad maanta joogno waan idiin hambalyeynayaa in aad ku beegantaan ama qarankeennu gaadho in maamul daadejin iyo imtixaamadu ay ka dhacaan meelaha ugu soo fog ee runtii loo soo dhaadhicin karo. Dunida oo dhan imtixaamada meel fog baa marmar loo safraa oo imtixaanku qofka gurigiisa uguma imaado. Way jiraan goobo fogfog marmar imtixaan laga soo galo loo socdaalo, laakiin nidaamka iyo maamulka imika aynu qaadanay baa inaynu daadejino oo qofka meesha ugu dhowe loo iman karo imtixaamadiisu ay ka qabsoomaan. Maaha un cadaalada iyo tartanka oo keliya in la soo dhaweynayo, laakiin adeega la doonayo dowladu inay soo dhaadhiciso. Waxaa la doonayaa qofka Laascanood jooga waxa laaliya waxa uu hargeysa ka heli jiray halkan ka helo ee adeega dowladnimada. Dadkeena guuleysta waxaa loo leeyahay xarumahan ka shaqeeya waxa weeye adeegii hargeysa loogu safriyay ama caasimada loo tagay ayaa la doonayaa gobollada inay ka qabsoomaan ee qurux badan ay u soo baxdo. Inteena kale wax walba ka soo kow qalinkaaga qadar baa jiray oo quud ka sarreeya. Maanta waxa guuleysanaya ka soo kow dadaalka iyo qalinka iyo qorshaha aynu ku baxayno inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro. Haddii aynu isku wada tagno dhammaanteen qofan Ilaahay u qadarin siin kari mayno. Maxamed Shaqalle, SAR TV, Laascanood.